كلهم وعنو وراكسن إذي لاهان تيم باي خيار تهوذ نقال حدي داي ومركا لأي برنامج كاني فاقدا دوراركا قضا بداد كمغلي دونتان وحاكم إذا دقال علسو كسعودة قداها مقالدة غزة حقوقا إسرائيلين تا يا حقوقا إسكا عابين تا أي دقال حقوقنا كل أحمر يا سنترالكا مقالدة يدو هالكا سيلاقا مقالا يهوبكا علسو أيز ويدارسان أيان sidoo kale Israa'iil ayaa loo geystay duqeymo aad u culus oo ayadoo gantaalada sida xun wax u gumaada ay ku hoobteen magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil halkaas oo burbur dhimasho iyo dhaawac iyo qax aad u ballaaran uu ka dhashay sidoo kale qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Tony Blinken iyo madaxda carabta wada hadalladii dhaxmaray ayaa si weyn barnaamijkeena ugu qaada dhigi doona dagaalada Israa'iil iyo xogaga ayaa marba marka ka dambeysa waji kala yeelanaya ayadoo dunidu ay soo jeedinayso xabad joojin degdeg ah in la galo ama lagu dhawaaqo dowlad Falastiin oo la aqoonsan yahay qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijkeena ku eegayna barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Igoni oo si weyn u soo indheynaya qodobadaasi gooni oo soo dhaweey markii hore ee waxaan ogsoonahay in dagaalka u dhaxeeya xogaga Hamas ama dadka Falastiiniinta iyo Israa'iil uu marba marka ka dambeeyay ka sii darayo waji kalena uu yeelanayo waxaa jira dagaal culus oo haddana ka socona ee gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda oo ciidamada Israa'iil iyo u dhaxeeya xogaga iska caabinta xagee buu wax maraya balna waran dagaalka maanta maxaa khasaare oo ka dhashay iyo dagaalka saacadda soconayaba anshida waa maasan tahay in muddooyinka la soo dhaafay dagaal aad u qarar ay ka socday magaalada Qasa in maanta dagaalka uu qarar wuxuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Areas halkaas oo markaas duqeyn iyo dagaal toosa oo ku dhaxmaray Falastiiniinta iyo Yuhuuda ayadoo ciidamada Yuhuuda isku dayeen in isku fidiyaan deegaanka horle taas oo markaas ciidamada Falastiiniinta gaar ahaan ururka Hamas ee ka hortageen duqeyn toosan ay la eegtay taangiyadooda faraha badan ay ka soo buuxiyeen magaalada Qasa dagaal dheer kidib aan waxa fashilmay in ay yuhuuddu isku fidiyaan dhanka waqooyi ee magaalada waxana lagu celiyay meeshaas aan areas lagu magacaabo aan wayna ku fashilmeen in ay markaas howlgal weyn ay sameeyaan waxay doonayaan in ay soo arkaan gududkii aan faraha badnaa ee Falastiiniintu ay ku qoteen aan marinka Qasa halkaas oo ayagu ay raadinayaan in ay hal gud inta ay helaan ay sun ay ku shubaan marka aan gududku way fara badan yihiin ilaa 150 gud oo kala duwan oo wadamo kala duwan tago sida Syria iyo Lebanon iyo Masar iyo wadamo kale ay tagaan gududkana dhulka hoostooda ayaa laga dhisay oo inta badan waxa leeyahay waa gudud ay markaas muddo dheer soo dhiseen ee nimankan lagu magacaabo Hamas marka waxa dareemi kartaa sida dadaalka faraha badan iyo dagaalka toosa oo halkaas ka socdo ee Falastiiniintu kala hortageen ee Yuhuuda ee nin sirgaalka ugu sareeya howlgalinta ay wuxuu yiri waxaan ka xumahay in hadal la isoo jeediyay aan diiday oo ahaa inaan dagaal dhulka ah aan la gelin Falastiiniinta ee Mareykanka dawladda Mareykanka ayaa digniin siisay oo markaas sheegayso in dagaalka lugta ah ku fashilmi doono aniguna waan ka dhigay ayuu yiri saas aan dagaal ku qaadnay laakiin waxaan oo dhaantay oo dhahay in markaas oo aan dagaalka aan toos aan u gelin oo dhulka aan gelin maadaama hadda dhimashada ugu faraha badnayd ee naga soo gaartay dagaalkii dhulka ahaa waxaa dareemi kartaa marka in dhamal bay ka fashilmeen haddii noqon lahayd dhanka duqeynta oo ay dadka masaakiinta ku leeyihiin marka laga reebo horumar kale ay sameeyeen yuhuuddu ma jirto waana la dhihi karaa in waa laga guuleystay in 10 ayaa markaas dunida dhan loo dhigay ururka Hamas waxay isticmaalayeen gantaaladii ugu dambeeyay ridada dhadheer taas oo ay ku garaaceen Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Israa'iiliinta gudaha Israa'iil gudaha aan dhaho magaalada Gaza ama goobtan ay dagaaladu ka socdaan xogagan Israa'iiliintu waxa la sheegay inay jab culus halkaas kala kulmeen dagaal faraha la isula tageen oo ka dhacay xogaga Hamas dagaalkaasi maxay ka sheegeen oo guul ah oo ka gaadheen iyo ciidamada Israa'iil ay ugu suurta gashay inay magaalada ay isku sii ballaariyaan mar kale magaalada horta inay isku ballaariyaan oo u suurageli weyso oo magaalada gudaha mar hore ay u galeen toddobaad ka hor laakiin dhaqdhaqaaqii ay rabeen iyo gududkii ay rabeen ay soo helaan maxaabiistii ay soo daayeen ay rabeen waxyaabo badan ay rabeen inay sameeyaan laakiin oo u suurageli weysay teeda kale waa jididkii dhan way ka soo xirmeen oo meel walba ay u dhaqaaqaan gantaali iyo balaayo la taagan yahay oo nimankan Falastiiniinta gaar ahaan ururka Hamas gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Al-Qassam ayaa wacdar dhigay waana nimanka taangiyada ka hortago oo sida militariga u tababaran waana kuwa fashiliyay howlgalka ee Qasa markaas ciidamada Israa'iilinta ku soo qaadeen waxaa la dhigi karaa marka fashilkaas iyo guldaradaas waxaa keentay taageerada muslimiinta iyo qalbiga markaas dadka ugu duceynayaan iyo dhibaatada markaas ee yuhuuddu ay la damacsaneed oo fashilantay oo dhanka Ilaahay ka fashilantay
ان ururk xamaas oo dadaal weyn sameeyay ay ku dhacday arintaas waxaana la dhig karaa yuhuudu cab weyn ee jab weyn ay markaas ka qaadeen caalamka dhan ayaa ka soo horjeeday oo hadda la yaaban qaabkii wax u wadan yuhuudu ان jabka ka soo gaaray teeda kala falastiniinta ان waxay codsadeen in la furo mariga rafax oo markaas shidaal loo gudbiyo dhanka iyo magaalada qasa maadaama isbitaaladii ay shidaal la'aan ahayso ان yuhuuduna arintaas ka dhig adeegaysa waxa leeyeen haddii shidaal markaas la keeno waxa ka faa'iideysan doono nimanka lagu magacaabo ururka xamaas marka waxaa la dhig karaa in dagaalku ilo wa socdaa lama kala bixin yuhuuduna horumarkii ay doonayso ku fashilmeen dagaalka lugta ahna ilaa 3000 ciidamo gaar ah ayaa kaga dhintay ان dhaawacun ilaa 4680 ayuu sii maraya waana mid keentay in markaas yuhuudu jabka ugu weyn ay kala kulmaan falastiiniyiintu ayagu wixii ka dhintay waa dad shiid ah wayna ku qanacsan yihiin in dhulkooda ay xoreystaan marka ان godadkii raadinayeen oo ku fashilmeen duqeymihii dhanka maxalli raahda ee sheegeen meesha jalabiya la yiraahdo oo ah meesha inta badan ay duqeyaan oo meesha qaxootiga ku xarasan yihiin wali way wadaan oo meesha joojin ilaa 100 qof ayaa ku dhimatay maanta oo halkaas duqeyntii laga geystay waxaan aad u cambaareynaa dunida inteeda kale banaanbaxyo ay caalamka ka socdo toos ayaana lagu soo horjeestaa waxa markaas si toos u galay dagaalada oo dhahay waan gali doonaa in dhaaranayeen eeraan iyo nimanka lagu magacaabo turkiga iyo kuuriya ayagoo sheegaxta dowladda jeena ay sheegtay hadii dagaalku sii socdo inay soo afjari doonaan dagaalkan ayna awood markaas isticmaali doonaan gonowadeed badmaasanta qodobkaasi halkaasi ayayn ku gubaynaa waxaa jira duqeymo si maho ku hoobtay magaalooyinka waaweyn ee dalka israa'iil iyadoo halkaasi laga soo sheegayo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo qax aada u ballaaran oo israa'iil inta gaadhay xoogaga xamaas iyo taageerayaashoodu waxaa la sheegayaa inay hub casri ah heleen gantaalada halkaas ku dhacayna ay kuwii hore ka casirsan yihiin ama ay ka bacdheer yihiin meelihii hore meelo ka fog ay gaadhayaan duqeymahaasi goormay bilowdeen iyo khasaaraha ay geysteen maxaa xoog ah oon ka hayna inkastoo dee xamaas ay dadaalo badan bixinayso mar kasta isku dayayso markuu meeshooda wax ka dhacaba ama khaza wax ka dhacaba inay iyaduna dee inta tabarteeda ay wax u dabamarisay laakiin gantaalada halkaas ku hoobanaya ayaad israa'iil moodaa inuu ilaahay oga dhigay wax kulasi laba qarxaya dhimbilanaoga dhigay maxaan kala soconnaa gantaalada halkaas duqeyntu waa laba afle dhanka iyo xisbullah mid ayaa ka imaanayso waxaana lagu duqeeyay magaalada tel aviv iyo magaalada layiraha ilad oo ah magaalo xeebeed waxaa kaloo duqeynta ee geystay nimanka la yiraahdo xamaas iyagoo dhulkoosi siintay mareen si toosa u duqeeyay magaalada tel aviv marka waxaa la dhihi karaa ilaa duqeynta shalay iyo maanta loo geystay ilaa 200 in ka badan ayaa ku dhimatay dhaawacuna 304 meelahaas ayuu gaarayaa sida ay wararka hordhacay sheegayaan laakiin yuhuuddu way qarinayaan ayagu waxay leeyihiin ilaa 30 ayaa naga dhimatay dhaawacuna 60 ayuu gaarayaa marka jabkooda ayay qarsanayaan waana wax lagu yaqaano yuhuuddu inay jabkeeda qarsato laakiin dagaalku waaweynaa duqeyntuna waa dheereed gantaalada ridada dheer oo kuwa casriga ah ayaa loo keenay ururka xamaas taasoo markaas inta badan ay isticmaalayaan nimankan lagu magacaabo xisbullah iyaguna gantaalo aada caalami ayay haystaan oo waqti xasan nasrullah sheegay inuu dagaalka ay ku jiraan dagaalkiina way sii laba jubaareen dagaal aada u qarar ay iyaguna markaasi dhanka xuduudda ay kasoo qaadeen ayagoo markaas duqeyn inta badan isticmaalayeen gantaalada dhadheer oo ridada dhadheer kuna duqeeyeen magaalada xeebeedka ilad la yiraahdo oo mar walba yuhuuddu iyo wadamada caalamka dadka yimaada dalxiiska u yimaadaan marka fashil ayay markaas yuhuuddu meesha kasoo wajahay waxaana la dhihi karaa dagaalkaani qorshihii ay ka lahaa reer galbeedka iyo mareykanka waa fashilmay maadaama iyagu ay sheegeen in dowlad markaasi macmal ah laga sameyn doono oo falastiiniyiintu maamulku meel gaara loo sameyn doono kadibna caalamka oo kor ka xukumi doono gaar ahaan mareykanka iyadoo markaasi sheegay yuhuuddu xataa waxay sheegeen haddaan xamaas kasoo adkaana xataa anagu ma xukumi doono dhulkan falastiiniin waxaa xukumi kara dad kale ayaa xukumi doona taasoo loola jeeday in mareykanka oo la hoos geyn doono iyaguna markaas ay kor kala socon doonaan maamul mareykanka hoostago oo markaasi u shaqeeya reer galbeedka ayaa la rabay meesha laga dhisay sidii xamiid garsaagi afghanistan ka shaqeyn jiro kale in laga sameeyo marka yuhuuddu fashilka iyo ceebta ay kasoo gaareen halkaasi mareykanka ayaa lagaha u geliyay dhiiqadaasi isagoo dhahayo dagaalka soo afjara waad ku filan tihiin anaguna waa idin garab taaganahay maanta xataa waxaa tegay magaaladooda ra-iisaarihii hore ee dalka ingiriiska boris maxaa la johnson ninka la yihaahdo waxaa kaloo tegay isagana nin kale oo asagana ra-iisaare ka ahan jiray australia ayaa tegay tel aviv ayagoo sheegay inay garab taagan yihiin nimanka lagu magacaabo israa'iiliyiinta marka caalamka iyo gaalada iyo dadkii madaxdii hore iyo madaxda dambeba waxay ku qulqulayaan magaalada tel aviv ayagoo sheegay mar walba inay dhiirigelin u sameynayaan yuhuudda laakiin de dhiirigelin meesha ma taalo ee jab ayaa yaalo jabkaas oo niidda lagu sasabayo reer galbeedka iyo caalamka intooda badan waxay arkaan fashilka la soo wajahay israa'iiliyiinta waxayna mar walba u madaxweynenaa leeyihiin waa guuleysan doontiin meel wanaagsanaa gaari doontiin laakiin guul ay gaarayaan ma jirte burburkooda ayaa soo dhawshado aada iyo aad ayad umahadsan tahay qodobkeenna xiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka maraykanka tony blinken ayaa shirar saacadii lasoo dhaafay la qaadanayay madaxda dalalka carabta maxaa kasoo baxeen ogsoonaha inkasta oo ay xoogaha ka imaan halkaasi sheegayaan inuu blinken
وشيغي إن مراكنكو مركز تأيسود وينين حبت جوجين إن مراكنكو مركز تأيسود وينين فلسطين والدولود يلتا إن مراكنكو مركز تأي نوادة كشاقينيان إسرائيل أي أغوبا قيان إن إلاليس درس نمدا يوضا نولاشاها حالدنا مراكنكو وسيديو وحيور الليل إيه وحان كاين وادة كرواغي إنكستو لشيغي إن إسكود عين مراكنكا إيو إسرائيل أي واحد بس كوجفين كده من هذا الكمركين كسرير وحورة كده ويني معلمي هوري أيكو هذين محيط أكبر كهنا قطبنا كسر بعد الشركة عرفت ما ده حضيو نيجان أريمة دي بده مركز كسر نورتا نيجان أنت البريك اللي يرادو المرة الباء وسكوت يا إنه مركز وده هذا اللي قاله وده ما ده عرفت إسلام كوكان عيو إن حبده للجوجيو لكن ما لب بدنه مري شر بدنه أردني ما لك كل شيء أنت بدنه ولا سكوف فهم واي إنه وحنا كسر قلوا يسدن كيهودا يهود وحليه إن دجال كواسيب ذينا ونقعد كسنة يعني مركا أسوقنا حروين حبده للجوجيو أنا هدو مركا حبده للجوجي كتجبنا وذا هذا الجلاء سيد محبس تلوسودينا أيقنا حليل وأنا محبس سودينا أروح حماس أن ترترنا كهر دجال كم جوجينا مركا حب جوجين رسمي مجرتو إن وطن كجاينا أسوقنا إن قد كتلفون كل أحد لي إن أنت اللي بلينك نحوش يا دجال كو قصب الجوجيا هدي قصب الجوجينا دواته وين أو أنت كبدنا يا دعي كرتو إن دجال كنو سي وين أكره وبرق دحاء يا جوبن كره أنت مركا برق دحاء وجوبن لها إن لجهر تجو أي مركا سوجيدنا أيوري إن مدحينها إن إيش يا دجال كجاينا مركا waxaa dhici karto in isfahamka wadamada carabta laga dhaxraadinayo in dhanka falastiiniinta ay ka soo rogelayso in xabada la joojiyo laakiin dhanka yahuuda ayaa diidan waxaana ku adkaysanayaan in hadii markaas ay ka baxaan in jiida hore dagaalka ay ku laabtaan deegaanadoodii inay noqonayso in maxabiisna soo furan waayeen xamaasna soo afjir waayeen ceebna ay dunida ku tahay in wadan kasta markaas hadhow ku soo dhirin doono fashil iyo ceeb ay ku tahay mid kale hadda ceebta dhaxtaagan waxay tahay ان مكان اسرائيليين توحا هادلي ان وسير كودا نيكا ليرا حنانه خولها ايا مركاس شيغي ان ودن كان لوو قساري هل نوكليير او اسق دنبا دولكا لوو دلا مغالده قسا تاسو مركاسي ان اد و خناقن رغان ان اسرائيليين تو غار اهان ان نتنياهو اي وزير غاشانيغا او ايو شيغي ان ارنتاسي عيب اي هاد وسيركينا شقدا اي لغا جوجي او هادا خيلكا قادس اي سوغيا مادام شقدا لغا جوجي لاود ارنو هادا شقدا لغا جوجي و خيت هاي ان horta yahuudu in atomic bomb ama waxyaabo loo yaqaan nuclear in isticmaalaan ama ay heystaan lama ogeyn oo wala qirinay wadanka farsiiska ayaa u sameeyay meel ayana u yaaleen oo loo yahay in ay ma heystaan nuclear aan midas midka labaadna waxay tahay in hadal nin masuul ah oo Israa'il ka tirsan in hadalkaas oo markaas oo yareeyay taageerada Israa'iilinta caalamka ay u hayeen ina meesha ka baxayso labaas arin darteed ay u xanaaqeen waxaana sheegay in wasiirka si degdeg ah xilka loo qaado ayadoo caab ay ku tahay in uu wasiir kamida xukuumadda Israa'il oo si toos ah ugu dhawaaqo in nuclear loo isticmaalo Falastiiniinta hal sano ama laba sano ay la qaylin doona in kadibna way iska dhamaan doontaa hal atomic bomb hal uu garaaca ay yiri kadib dhulka halagu daro magaalada Qasa taasoo markaasi in yahuudu naftikooda ay la yaabeen qaabka uu hadlay in nuclearka ay qarinayeen bananaanka oo soo baxay in caabna ay dhaxtaagay yihiin oo hadda in meel ugu baxsan ay la yihiin wada hadalkii wax walba hadda way ka dhagaadeeyeen yahuudu xileen dagaalka ay si wadana shido aad iyo aad badan mahadsan tahay gooniyo branch keenay gabagaba ayuu maraya in maxaad ku dar lahayd oo kale te in warkeena waxaan ku dar lahayd wadamada taageersan ee falastiiniinta aad u taageersan ee dhahayo in dagaalka la joojiyo kan hala yeelo waxyaabo badan ay markaas la dhaxmarayaan waxa fiicnaa lahayd in dagaalka in kulan weyn la yeesho in sida laakiin in bishan 17keeda qorsho uu yahay waxa shir doona wadamada carabta intooda badan ama wadamada islaamka la isku yiraahdo ayaa dhici ayaa shir doono ayuu ka shir doona xaaladda in magaalada Qasa iyo dhibaatooyinka soo gaartay dadka shacabka ان بيل انتا iyo maxal la koronto laanta iyo shidaal laanta la isugu daray magaalada Qasa ee go'doominta la gariyay in go'doonka laga furo ayaa markaasi ay rajeynayaan oo arin rasmi ah ama go'aan toos oo kasoo baxay wadamada carabta laakiin waxaan dhahay shirka in la dajiyo oo go'aan rasmi ah laga soo saaro si yahuuda iyo arimahooda loo fashiliyo ayaa fiicnaa lahayd ان wadamada carabta iyo muslimiinta inta badan waxa amaleysa in qolol bay ka cagajideeso sidii in hada dawladda Soomaaliya kale uga hadashay ayaa fiicnaa lahayd in wadamada carabta ay u cadeeyaan moqofkooda sida Xamse Barro kaleeto in markaas yahuudu dulmi ay ku heeso dadka ee falastiiniinta marka dagaalkan wali waa sii soconaya sida hadda muuqatana in qaab ku soo gabagabo kara malahan laakiin waxaan dhahay dadka muslimiinta gacanta is qabsadaan ee hana ka digtoonaadaan in qorshaha fog ee gaar galbeedku maleegayaan maadaama ay dulmi farabadan ay ku hayaan dadka ee muslimiinta oo ognahay hadda kor wax laga geystay Ciiraaq waxaan ognahay oo markaas ay laga geystay Liibiya in Yemen wax laga geystaan la soconaa oo hadda in Suudaan wax laga geystaan la soconaa oo hadana in maamulkii Suudaan la isku diray oo daacmi sariic iyo niman kale ee dawladda Suudaan la isku diray ayaa la soconaa in Aftah al-Burhani iyo daacmi sariic meesha kale mar la soconaa in Liibiya dhibaatooyinka soo martay macaamil qadaafi wax lagu sameeyay la soconaa
إن يمن أجنهاي إن على عبد الله سالح دواتي الصومري يحكم كوهاي يسيد القلبات كوك عنا يعني لسعنا وحنكر لسعنا سدام حسين سيد الله رقم مركز وجود بنتي مقالة تكريت قد كيا للوقف تي مركز اللي دل دلية يعني لسعنا ودن كستو مصرينا أي ودن كستو أفريقيا ماذا حسوا هذا يهود يقالدو وسعنا القلبات كوا تاسو مركزي إن قلوا البعيد لا ذهاي هذا اللي هو مصعد إن شيب إسكده عربتون إن عسير كود إسكعبان ومركزي إيه كمشغولان إن سياسة ده يقرشا فوق القلبات كي قالدو ليه هين أي مركزي أي كسي جستان أي الله يبان هاي وحان ليه لأمركة دكا رقلبات كا إن حالدو دهر لسعودو درداغو دهر لسعودو إسلام كا إيو دمدا أفريكان كونو قعمها سقب سدانو حال ده إن مرر بمران كي رقلبات كو مريغان يهودون هلو قادة شدو آدي آدي يوما سيكاس وحوا قوني ودو دي نوفا فاهينا يقود بدينا كوركو سوحوزنا دا برامج كان برامج لميدا كو كل ميدونو سيدا يا نبات جليو